بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك أرضي ومهسنتين وأنا سلام يا نوحي نكبر أبنا إن شاء الله تعالى عشر كينا عام ما مانتها حنو قبل أبنا يا دولة هيدا هذا يونت 16 يونت كل حياة طمناد يونت كم حنكون بردونا وحيا بكو صابسن فعل كي أنصار لي أني مجيء سها برينسن بفكر تني سها اللي يستعمل أي حد أن واحد عيل اللي يستعمل أي وحياه كوسي صعب كصعب سن وحياه كوسي صعب سن وكله أيام اللي قدرنا سو حياه بحال الله يستعمله الرجال الله يستعمله أيام اللي كان شرار اللي قدرنا سو إيش عينك الله قسم أيام كلمة عينك الله قسم أيام كلمات كله الله يستعمله وحياه إنه عاصي إن شاء الله ayeen dhigad doonaan in ka faa'iideysan doona marka unitka waxa uu horeeyaa sida caadiga ah nohayd oo aan ugu horeysi doonaa sheeko sheekada magacdu waxa la yiraahdaa village stories wa sheekooyinka aan tuulooyinka sheekooyinka tuulada wa sheekooyinka tuulada village wa tuulo stories wa sheekooyin wuxuu rigalooli galoolay is a new village where Tula Usub or Kutala in Gabila region, Gobelke Gabila. It started Wahabilamatay many years ago. Sanda Balam Anakor, Aymerkam Anabilamatay. Way, the district council, Deganka, where you go ahead, Deganki, Digmida. Council, where go ahead, Deganka, where they go away, go away, go away. Golaha degmada the district council golaha degmada ayaa divided ama dowladu waa soo iska dhayn ayaa divided waxay qaybiyeen the land luka waxay kala qaybiyeen into small farms beera yar yar and gave them waxay siiyeen to people dadka ay siiyeen dadka ka soo jeedaan dadka soo jeeda ay siiyeen from other villages to like to loan kale وأمريكا هذا باس كلمة give وباس تجي معي give وباس تجي give وفعل غير عادية وأمريكا حوية يعني سويس بدنا يا give بنو قنية divide نوع حوية ودوا اسم الباس تعرف سوى قيمة تو عادي ويانو و divide بكيمي وفعل كي نقول دي فشان بوها كمال كمال نيك الله يدا هذا أن علي نور يا علي نور I am moved so great with وحلا so great their families qoysasku dan waxay u soo guureen to galooli galooli bay u soo guureen last year sanadkii hore what has happened hadam ha ka dhacay wad maxay ba has happened ka dhacay on their farms beruhudi ha ka dhacay halkan soo qaatay waa kamalis farm berti kamal iyo alnu alnuras farm berti alnur wuxuu ri kamal family qoyska macnaha reer kamaal has worked way shaqeeyeen hard si adag bay u shaqeynayeen in the year sanadka sanadka macnaha gebi ahaan bay la imika si adag bay u shaqeynayeen wali they have already durbaba finished waxay dhameeyeen their house gurigoodii ayay markaa durtaba ay dhameeyeen kelimadka la isticmaalo present perfectiga ayaa halkan naga bilaabmayo waa kamid already already macnaheedu waxa weeyaan waa durtaba marka macnaha ficil uu dhaco si ka horeysa aanba ka dhaqso badan sidee mi filaynay ayaa waxa la isticmaalay already ayaa already done the job shaqadii markii uu macaan qabtay aanba isla markii aan durtaba aan qabtay shaqadii durbaba waxaan waan dhimayay waan qabtay I have already finished work I have already had lunch durbaba waa soo qadeeyay marka macnaha waxaynu falki falmo ku dhaco si ka dhaqso badan sideenu filaynay ayaa wax loo isticmaalay already marka present perfectiga ayaa la isticmaalaya they have ego dag waxay qodeen dag waxa weeye waa past participle of dig of hashi spedisha waa ficilka ugu fudud xaqiiqitaankiisu waa dig dag dag like dig qod dag qoday dag qoday marka they have tag waxay qodeen a toilet suuri musqul ayay qodeen and they have put in waxay markay guriga ay soo galiyeen
water biyo and electricity iyo marka wax korontadii korontay marka macnaheeda beeme korontadii iyo biyiiba way soo galiyeen kamaal kamaal nin kamaal la yiraahdaa has blowed waxa uu qoday blow waa carrugida weeyaan marka maxaa dhulka la carrugo ee amudi marka dhulka la qodo la carrugo ay waxa loo oranayaa blow wuxuu carrugay macnaheedu wuxuu qoday tofil berti ayuu qoday wuxuu ku qoday anokas dibi buu ku qoday and he has built wuxuu dhisay a shed guri yar arish yar yaa maxna guri yar macnaheedu way ka hawayeen cooshada ayuu wuxuu dhisay for his two cows labadiisa markaasa hadaba kelmadda below chiis lama akhriyo waxa loo akhriyaa below isbeelinka noocaasa waxa markaa isticmaalaa britishka oo british spelling laakiin maraykanku wuxuu isticmaalaa sidan si ka duwano halka u g h ta ayuu soo ka dhigaa w oo wuxuu iswaafajiyaa dhawaqa iyo xuruufta ambe spelling-ka iyo dhawaqa iswaafajiyaa waa below buu wadaa plow marka dhawaqa waa isku mid tahay kana waa below weeyaan oo chiis la akhriyaa waxa loo akhriyaa below marka waxa weeye below waa carrugid xulka la carrugo macnaheedu waa la qodo marka isagu below wuxuu qoday the field luka ayuu berta ayuu qoday with an ocas dibi ayuu ku qoday and has peel waxaanu dhisay marka peeled waxa weeyaan past the participle of peel a shed shed markay tahay noonka waxa loo isticmaalayaa waa guriga yar ee marka waxa weeye beerta ku yaala ee alaabada marka la dhigto alaabada beerta la dhigo aanba looda lagu xareeyo macnaha guriga noocaas weeyaan waxa loo yaqaan shed horena waanu soo aragnay laakiin shed oo ficil waxa loo isticmaalaa daadin inoon soo aragno waxaa daadiyo inoon soo aragnay way for his two cows buu sameeyey haddaba kamaal kamaal has made waxa uu sameeyey a vegetable garden beer qudaarta lagu talagalay way vegetable waxa weeyaan waa qudaarta and has built waxaanu dhisay a chicken pen xero digaag pen qalin kun hamoodin pen waxay noqotaa koob qalin maroodkana waxay noqotaa xero marka chicken pen waa xero digaag xeerarka digaag lagu xareynayey ayuu markaa macnaa sameeyey waa horta maanta kuub loon shay kuub waa soo soo dhiganay kuub maagta hore haddaba the children caruurtu have kept waxay ku ilaaliyeen the compound way dirkii way guriga clean nadiif dirkii macaa daarada iyo dhismaha guriga waxay ku ilaaliyeen clean min nadiifa and tidy oo markaa nidaamsan tidna waa habaysan sallaxan oo nidaamsan waa tidy ama waxaa lamid tahay neat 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 nidaamsan oo sallaxan kaasi waxa weeye waa kamaal qoyska kamaal waxay sameeyeen what has the Ali Nuri's family done qoyska Ali Nuri maxay sameeyeen what has Ali Nuri's family done qoyska Ali Nuri iyaguna maxay sameeyeen maxay qabteen they have not yet finished weli may dhammaynin their house gurigoodii they have not made may sameeyeen a good door albaab fiican and they have not finished may dhammaynin oo weli may dhammayn the roof saqafkii sare ee guriga properly si saxa si habboon sidii habboonayd ee saxda ahayd uma markaa macnaa sameeyeen hadda halka waxaa lagu isticmaalay yet baa lagu isticmaalay yadna waxa weeyaan waa weli markaa macnaha wixii aynu filayn markaa aanay dhacaan markaa weli aanay dhicin baa la odhanaya yet waxaas weli may dhicino markaa diidmada ayaa lagu isticmaalaa waayaanba su-aasha ayaad lagu isticmaalaa waayahay markaa yet waxay kala dhigantay waa weli imika macnaheedu weeye waayo waxaa lala isticmaala kelimaadkan lala isticmaalo weeye waa adverbial expressions we are used to with the present perfect tense ayay ka mid tahay they have not dug iyagu may qodin a modern toilet suuli casriya modern waa casriya waa soo dhigtayn badan looma akhriya modern waa qaad soomaali waxa akhridaa modern wrong waxaa loo akhriyaa modern toilet suuli casri ah ayay may qodin iyagu weli Ali Nur has not yet really blown muqodin all his fields the man macnaa bertisi luki macnaa ka berta hayad de beris e bertisi muqodin he will be late wa habsami doona for rains illa ma roobka la roob ka gaari ayu habsami ayu habsamaya oo macnaa roobki markaa ayu habskaasi ayu ku gaari doona
roobka uu soo geysto waxaan ka beer baan qodinba. He has also stolen left wuxuu kaga tagay his cows loodiisi ayuu kaga tagay outside debeta. Kamal has not organized more ababrin iskumu dabaridin organize waxa weeyaan waa ababrid aan ba agaasimid in wax la agaasimo oo la ababrin isku habaysku habayo has not organized mu agaasimid mu ababrin a party haflad and the children arurtuna have not helped kuma caawin to clean in nadiifiyaan the compound way dirka iyo daarada guriga markaa uu leeyahay marka dhismaha iyo deelkiisa iyo waxa uu isku dhaadaa compound hore uu soo dhigatay haye marka waxa inagu xigaa la isku baynagu xigaya much the word is and meningis was wafachi oo isku beeg kelimadka iyo macnayashooda halka marka waxa naga baray tan cusub oo de qayb cusub oo tan kamida oo amar leesaysa laga shaqeeyo kamida muhiimka aya marka ugu baraya horna wax in roon soo aragnay marka ama kale waa dhulkii habban waa dhicitaankii electricity waa korontadii waa haweeda dabkii weeyaan korontada field waa beertii waa marka meel macnaa banaan oo beera waxa lagu beerto ama wax marka haweeyo la macaaw ee garoon meel barnaamijka ama waxa loo isticmaalaa ama waxa lagu beerto ama way ama waxa lagu dhaqdaa field ba la oranayaa shadna waxa weeyaan waa guriga yar cariishka ay weeyaan alaabada yar lagu dhalitaa ama lood iyo wax lagu xareeyo hadda marka mid walba macniisad ku beegaysa xabad buu nagu shaqeeyay wuxuu yidhi land wuxuu yidhi waa ground waa dhul used loo isticmaalo for building ismaha loo isticmaalo oranba farming in wax lagu beerto marka haddood ka shaqee habban waa dhicitaan maxaa la mid ah waayahay electricity waa korontadii amba waa dabkii dabkii maxaa korontadii weeye maxaa markaa la mid ah ka shaqee field shield energy ma energy used tamar lagu isticmaalo xagga leyrka iftiinka iyo mashiinada lagu isticmaalo taa waa ku beegan garahaye a place meel to grow crops dalaga lagu beerto iyana garo dabka macnaha leh kamida macnuhu taa yahay a small pillion is made for animals xawayaanka marka xawayaanka loo hooyo ama xawayaanka lagu talagalay garo take place dhicitaan iyana garo qaybta ku xigta waxa weeyaan buu tactic baad dhigaysaa ama tusaxa oranba across waxaad dhigaysaa cross dhigo isku tallaab dhig what have the families of qoysku maxay sameeyeen what happened they maxayna sameyn they have got waxay leeyihiin iyagu afaan beer bay leeyihiin kamaal beer ka kamaal baa beer bay leeyihiin oo beer bay sameysteen haday tahay haan haadhig hayatay maya maya dhig automatic anaa tusaxa dhigaday tahay haa hayata yamayna calaamad wax dhigaysa crossing weegtaan si adigu u shaqeeyeen raka maal marka haday tahay saxna calaamad sax hayata tu qaldana tu qaldo marka hadhig marka meela kale oo sibi wixii karnaa ku dhali karnaa waxyaabo kale oo ay qabteen marka kale qaar marka ay qaarna qabteen qaarna aanay qaban waayay practice speaking ku brains kare xagga hadalka wuxuu cala cala ninka la yiraahdaa hasan billah shahid umu sheer umu dhisin guri yar oo cooshad yar ama guri yar umu dhisin for his cows ludisa the kamal family khair kamal ayaa has finished waxay dhameeyeen their house gurigood bay dhameeyeen oo understand language file arfabis arfabis waa falkaabyo hore uu soo yaraarnay insha Allah marka aan galaan ka toosub lawna duu lahayraado ayaan aad kula fahmi doonaa insha Allah buu kala wadban aad buu shalaa wuxuu ku saar doonaa waayahay marka hadaba arfeebis waxa weeyaan waa falkaabyo oo reer iyo yet ba kamida wuxuu yiri you swine isticmaala these are fairies waa falkaabyadan waxaan la isticmaala with the present perfect ficilka haddu dhamaaday imma ku ficilka dhacay ayaan loo isticmaala amraadki suqayna already means waxa weeyaan macneedu before now hadda kor oranba sooner si ka si ka dhaqso badan si la filayay waa before no hadda kor turtaba yaa ma hadda kor ban amba sooner si ka dhaqso badan si la filayay macna way yet waxa way also mean so way macna before no hadda kor weeyaan bal laakiin we use when isticmaala it yet ben isticmaala instead of
هذا يمكن استعمال لهين already وحقنا كل استعمال لهم in negative sentences أنت نستخدم حديد مو يكام معناه حول ليه يد لفتي روح نقطع معناه هذا كار ومرك الكريد روح نكل استعمال له تيد مو يكام ومرك معناه روح نقول يوا ولي أفضل مالك ولو حاسم بعد عنده for example تصارع she has already finished the work يدو الشغلة هذا كار بورد ما يصير دول بورد ما يصير معناه وي he hasn't finished the work استوى الشغلة مو دمينين يتولي واحد يكتب كل لي عشرة كلمات إيك ويا يمكن هذا غلطة ليش تنسق أكو سابسون أبو two families or use the local استعمالية or really استعمالية the families have already got small families ويا in between first بكره لين ويا هاي كل لي معكوا يشين على نور has not built his house yet مركز ليش خليك بكل لي سوالف كام استعمال okay مركز إن شاء الله هالكاسين نقول شو جسان لما عشرة يوم كان نقول نيا مركان كان كسر شارين يقول شو بدونه كتبنا له حب بنيها يوم لا يس بس كيف بدي قبل طبعا تاي مركان شارين قريب تاع دمنه عن آخر دونا حيث تنتهي في احتياج دول هاي لهذا لسود دارو السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.